badan ay iga sheekeysay waxay tiri soomaaliyan joogay reerkeena la noolaa familkeena waxay ahaayeen famil sabool ah halkan gabdho soo aadeen oo lacago reerahooda usoo dabajaraan arkay kadib waxaan ka qaatay reerahoodii lambaradoodii waana soo wacay waxay tiraahday waxay ugu dhaheen shaqaa shaqeynaa reerkeena waa bilnaa lacagna meel baa dhiganaa walaalayaal haddii aan imaado meesha lacag ii raadin kartiin shaqooyinkii oo kale aniga bay dhahday dan haabay tiri haabay ku dhaheen gabadhii sidiibaa inta lagu keenay markaan maalin iyo habeen nastay bay tiri oo magaalada nairobi aan ku suganahay baa waxaa dhacday bay tiri in lay wado gabdhaha aniga ma aqaani bay tiri laakiin waxay ahaayeen bay tiri kuwa jirkoodii ka ganacsada shaqada ay lacagta reerahooda uga soo diraana shaqo ay halkaas ka keeneen bay ahayd marka waxaa dhacday in waxaa dhacday gabadhiina meesha marka la geeyay biyihii waxaa loogu daray waxay tiri muddo kadib baan waxaan soo baraa ogay tiri anigio aan daaqadii ka baxsan adiga okay sida markay igu dhacday bay tiri waxaan isku dayay tiri inaan soo waxeeyo dalaagiska baan baraadinayaa bay tiri anaaba rabo wixii ay siinayeen sankay waxga siiyeen waxbay igu daray wixii anaaba rabay tiri qalbigayga wuxuu isleeyahy waxaan aad ka baxdin mana ka bixi karee tiri awooddaas ma lihi maryan waxaa jira gabdho markii nolosha nairobi ay ku adkaato dantu ay ku kalifto in ay shukaansadaan ragga ay u malaynayaan inay hantida ka helayaan iyagu ma dan baa ugu tartamisa dhibaataa baa laga yaabaa inay kasoo gaarto inta aad og tahay horta nin xoolihiisa la cunay oo aadan daacad u ahayn waxaa kaasoo gaaraya dhibaato markay ugu yaraato il u noqoto inaad meelaha ku dhadhacdid noqoto marka kalena waxaa waaye qofkan ficil baa gelayo oo mid baa isku dayay inuu kaa aragoosto midna wuxuu leeyahay iskale afada ayada sidaan garatay waa midka u fiican kaas u fiican oo kaa tegay wixiis kaama harin nafsi aada ka sheegayo meel ku yaalo marka waa wax ayada hadhow aayaheeda dambe iyo nolosheeda dambe saameyn weyn ku yeelanayo marka marna faa-iida uguma jirto gabdho waxaa jira iyaga oon noloshooda maaraynaya raggaa hantida lana shukaansanaya laguna qasbayo macnaha si hantidaa loo siiyo in iyada jirkeedii ay iyadana ay ku bedelato taas oo laga yaabo inay gabadha ay macnaha ama uur ay ku qaado ama un dhibaato kale ay kasoo gaarto gabdhaha noocaasi oo kaleeto ah marka ehelkooda ay maqlaan dabcan dee waxaa weye dhag xumo badan baa reerkoodii ay usoo jiidaysaa intii adigu aada goobjooga oo ahayd ma ku soo martay macnaha gabdho noocaas oo kaleeto ah intii aada arkaysay ama xogogaalka ood ahay wallaahi horta ilaahay hana wada astiro waxaa waaye way jiraan gabdho badan oo dhibaatooyin noocaas ku dhacaan oo uur intay loo yeelo uurka lagu inkaro oo familkooda ceeriyo wax badan oo dhibaato ah halkaas uga timaado maqal iyo muuqaalba waanan aragnay waanan maqalnay marka waa kaas waan gartay marka dee nolosha nairobi wiilasha iyo gabdhaha markii loo fiiriyo waxaa xagga adheysiga ku badan ragga oo iyagu meelo badan bay ka xamaashaan gabdhaha iyaga oo shaqaysan kara laga yaabo in gabadhan ay ama maqaayad shidan karto ama saluun ay furan karto ama uun dee meel kale uun ay ka shaqayn karto intaba gabdho aan isku dayin baa jira iyagoo xoog leh laakiin asxaabtooda la nool gabdhaha caynkaasi oo kaleeto ah ma iyaga ayaa gabdhaha kaleeto xumaatada usoo jiida mise waxaa weeye waa uun dhaqan ay gabdhuhu ka siman yihiin okay gabdho dad la nool oo sharafle way jiraan oo aan cidna dhaqan xumo usoo jiidin cidnana dulmin gabdha wax dulmiyana waa jiraan laakiin gabadhaan awood qof walba horta bilcaadana rag iyo dumar ilaahay awood buu siiyo awooddaas waa awood uu wax ku qabsan karo mar hadday lixdaadii lixaad ee caqligaaga ay kuu dhammaystiran tahay wax waa qabsan kartaa ama dumar ahoo ama rag ahoo ka ragga xoolaha uu soo shaqaystay oo aada ku xisaabtamaysa bisha markay dhaamaato dad baa ku xisaabtama adig waa samaysan kartaa maqaayad hadii aada furatid oo ashaha karisid sharaf waay waa shaqo hadii aad dukaan furatid waa shaqo ayadana sharaf waay hadii aada gabar dukaan leentaad u imaato aada usii gado bisha mushaar ku xisaabtamadana dana sharaf waay